sagaalkii bishii juun 2012 waxa magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ka dhacay kulan wax weyn ku yeeshay isbeddelka taariikhda Soomaalida waxana loo yaqaan axdigii Kampala aniga was celin waay marka waa arooday marka dabcan asigu ma aroonin madaxweynaha uu arooday madaxweynaha fiiri waxaan ku rasee ku dhici kartaa kulankaasi waxa ugu dambeyn uu ku dhamaaday in talada laga qaado oo xafiiska uu baneeyo ra'iisul wasaaraha barigaasi maxamed abdullahi farmaajo sheekh shariif ahmed iga soo waayay wasiir haa inkii odaga haa waa isbedelay haye wuxuu leeyahay arrintii ma jirto marka waxaan rabaa inaad soo gasho timaado adiga abdullahi soo gashaan arrintan jirin marka ballanqaadkii uu yiri inaad waa ka tanasulay prime ministernimadii waa ka baxay waa ka baxay haddaba si aan u ogaano wixii bariga halkaasi ka dhacay iyo sababta keentay in loo casilo ra'iisul wasaaraha ayaan waxaan ka wareysanay mid ka mid ah wasiiradii goobjooga ka ahaa islamarkaana aad ugu dhowaa ra'iisul wasaaraha waa wasiirkii waxbarashada dalka Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed. Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed oo aan ku wareysanay magaalada Nairobi 6 bisha Janaayo sanadka 2022 ayaan ugu horeyn weydiinay bal waxa uu ka xusuusto dhacdooyinkii barigaasi oo maanta marka la eego laga joogo wax ka badan 10 sanadood. Dalku waa 2010-2011 magaalada weli shabaab baa ku jiray. Runtii markaan imaanaynay shabaab waxay deganaayeen madaxtooyada marka laga fiiriyo xabadaha soo tuuraana madaxtooyadu ku hormar jiray oo maaragtay waxa la dhihi jiray wifta iyo waxaan ku socon jirnay Amazon alaabtooda marka runtii waqti aad u xun ahayd oo dalka laga shaqeeyo kulligeena aan xirin jirnay dharka ciidamada dagaalka laga qayb gali jiray madaxweynaha iyo prime minister laftooda ay tigi jireen goobaha maaragtay dagaaladu ay ka socdaan xilli aad u xun buu ahaa marka khilaaf siyaasadeed oo ba'na waa jiray oo soo kala dhexgalay madaxda dalka gaar ahaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo berigaas uu ahaa Sharif Xasan Sheekh Aadan marka khilaafkaas ayaa xoogaa maaragtay hareeyay dowladnimadii iyo dowladdii oo rabtay waqtigeeda dhamaaday oo rabtay in maaragtay waqti loo kordhiyo extension kan hadda laga qeylinayo oo maaragtay waxba lagu kororsanayo waqtigaas soo bilowday runtii aniga iyo wasiirkii arrimaha dibadda beriga joogay Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa u xil saarneen inaan dowladaha dariska oo beriga awood ku lahaa arrimaha Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti inaan kasoo iibino in xukuumadda iyo dowladda loogu daro 2 sano laakiin waxa diidanaa baarlamaanka waa interesting waaye in baarlamaan awooddaas uu leeyahay uu ku diiday madaxweynihii dalka iyo prime ministerkii dalka iyo cabinetkii uu ku diiday talada ah in maaragtay la korobsado dabcan afkaartu waa lagu kala duwanaa golaha shacabku dadka qaarkiis waxay qabeen in golaha shacabka waqti loo kordhiyo laakiin xukuumadda la bedelo ama wax noocaas oo kale ah laakiin madaxweynaha iyo prime ministerku waxay ka midaysnaayeen in xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladu dhan wada jirtay maal baarlamaanka kulli loogu wada daro 2 sano taasna waxaan ka iibinaynay gobollada maaragtay geeska Afrika. Sababta keentay waxaa leeyahay dowladdu ma ahayn kaliya muddo kororsiga waa wada shaqeyn weyso wada shaqeyn laana jirtay oo xukuumadda iyo dowladda gudaheeda baarlamaanka iyo xukuumadda dabcan waxaa laga hadlay muddo kororsiga kaliya keenay in Kampala la aado mise wada shaqeyn la'aan ka dhexaysa gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa iyo dowladda qaybeeda kale ahay berigaas dowladdu aad bay u shaqeynaysay runtii xukuumadda waxay tahay loogu bixiyay wax kale ma ahayn oo yani dad capacity leh oo runtii dalka ku cusbaayo howlo fiican qabta ayaa jiray laakiin isma baarlamaankii iyo xukuumaddii isla ma jaanqaadi karin isku fikirna ma ahayn isku maaragtay wacyina ma ahayn marka xoogaa waxaa jiray maaragtay waa la kala daadsanaa annagana iyaga waxaan u aragnay dad maaragtay dambeeya oo aanan maaragtay la jaanqaadi karin barnaamijka aan rabno xoogaa excitementna waa jiray maxaa yeelay dadkan cusub yacni waxay u baahnaayeen xoogaa yar inay wadciga ay la jaanqaadaan oo ay fahmaan runtii nasiib darrada jirtay waxay ahayd in xiriirkii Sharif Xasan iyo golaha wasiirada iyo prime ministerka uu go'ay
oo maxali la in in farmaaji iyo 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 Sharif Xasan oo guriyahooda isku dhagan yihiin in albaabna u dhaxay oo la isee gudbi karo aysan xiriir wada hadal lahayn in anagoo cabinetka bariga ku jirna inaan niri maartay aqal gal maaha in cabinetka iyo prime ministerku ay la yeelan waayaan wada shaqeyn iyo wada hadal iyo baarlamaan la yeelan xaq ma hay in prime minister aan arinta raadino in gudi baa la diray oo maartay prime ministerku hoggaaminayo in uu soo qorsheeyo arintaas in wuxuu la hadlay prime ministerku wuxuu la hadlay in Sharif Xasan uu ku yiri Sharif Xasan oo hadda inaan kula kulanaa arrimaha iyo gudidaada anagoo gudi oo cabinetka ah Sharif Xasanna waa nin maartay tactician ah oo dabcan oo ruqcada siyaasadda ah wuxuu ku yiri prime minister oo dhib ma lahay in intaanan gudiga iyo gudigaaga shirin aniga adiga bal hortaan isaga noo sheekaysanno bal oo aan bulshaha wada cab in prime minister wuxuu yiri taa qorshaha noogu ma jirin qorshaha wuxuu ahaa lix anagoo ahay lix idinku ahaa inaan kulanno dabcan sheekada meeshaasi ku go'day oo heshiiskii meeshaa kama soconin marka in adigu xogaa waxaa jiray maaragtay in dhanka madaxtooyada in maamul adag uu ka jiray maamulkaasoo maaragtay xakameynayay prime ministerka in maaragtay uu dhaqdhaqaaqyo badan uusan sameynin ujeeddaduna ay ahayd in maaragtay dhinac loo riixo in guddoomiyaha baarlamaanka iyo kooxdiisa in taasoo samaysay wax loo yaqaano backfire in Soomaaliya bariga waxa maamulayay ayaa ka wadaa marka taas ya control ya ratas yani madaxweynaha iyo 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 tiimki iyo tiimkiisa dabcan waxay rabeen maartay guddoomiyaha baarlamaanka inuu san sidoo rabo uusan helin in cabinetkan uusan xiriir badan la yeelan laakin qaar anaga naga mid ah cabinetka ku jiray ayaa waxay rabeen maartay in aysan aqal gal ahayn in cabinetka iyo golaha in shacabku aysan xiriir lahaan in iyadoo la diidan yahay ayaan guddi sameeyne guddigiina balantii looma sameeyne oo waxa la yiri maaragtay balantii waa shaqeyn weys maxay yeelay ninkii wuxuu codsaday inuu kali kali noola kulmo marka in lama kulmeyno marka madaxweyne Sheikh Sharif xagee ka taagnaa marka qadiyadaas wada shaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka dabcan barnaamijka in abaabulkiisa iyo qorshihiisa oo madaxtooyada ka socotay in marka madaxtooyada ka shaqeynaysay inaan xukuumadda iyo baarlamaanku aanay toos wadanka wadanka sidiisaba siyaasad buu leeyahay in ayaan leh wadanka qof baa xukuma in qofka xukuma ayaa awaamir sabixinaya in qofku saaxib leeyahayna saaxib baa la noqonaya qofku diidan yahayna waa la diidaya waa qaabka Soomaaliya nidaamkeedu u sameysan yahay marka hadii Sheikh Sharif iyo Sharif Xasan ay wada shaqeyn fiican ka dhaxeen lahaa dabcan wada shaqeyn fiican waxay ka iman lahayd cabinetka la shaqeeya in baarlamaanka la shaqeeya yani sideedaba madaxda dalka way jecel yihiin in wasiirka caafimaadka wasiirka waxbarashada wasiirka difaaca ay baarlamaanka hortagaan oo ay dawladda ka iibiyaan qorshaheeda iyo barnaamijkeeda iyo si maaragtay in baarlamaanku uu noqdo mid dawladda iyo maaragtay taageera laakiin hadii wada shaqeyntii la joojiyo dabcan waxa imaanaysa in baarlamaanka ma haysto warbixinta u baahnaa iyo macluumaadka u baahnaa iyo wada shaqeynta u baahnaa ma haysto adigana ma helaysid waxaad u baahan marka wada shaqeyn la'aantu waxay keenaysaa hay'adii dhanba inaysan shaqeyn laakiin baarlamaanku waa inuu awood u leeyahay inuu yiraahdo wasiirka caafimaadka kaalay ma la soo fariiso taawagaraa xisaabtayna Sir Cabdi Nuur marka laga hadlo Sheikh Sharif iyo Sharif Xasan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dadku waxay arkayeen inay aad wada shaqeynayaan aad isugu dhawaayeen maya waa waqti asuma la isugu dhawayn marka waxaa jiray wax la yiraahdo international contact group briga oo wadamo badan oo maartay western european ah iyo geeska afrika ay ku jiraan ayaa arrimaha Soomaaliya maamulay kuwaasa marka sana walba ama laba sano walba shir geeska afrika ku qabto oo la xisaabtamo dawladda waxa maxaa loo qaban waayay waxa maxaa loo yeeli waayay dhaqaalahan xagu idin ka soo galay in maaragtay bariga waxa aad cuno qabateen loogu hayay dhaqaalo aan soo marin dawladda oo ka yimaada wadamada carabta ka yimaado oo loo isticmaalo qaab siyaasadeysan iyo qaabyo kale marka eedame noocaas oo kala jira marka waxaana looga yeeri marka in tiimkeena iyo baarlamaankaba inaan ka qayb galno shir ka socday Kampala oo ay lahaayeen international contact group marka international contact group markii shirkeedii uu dhamaaday oo khilaafaadkii maaragtay in la ogaa oo dhaxyeela dawladda iyo baarlamaanka barigaasna dalka waxaa in UN u matalayay nin la yiraahdo ambassador Mahiga marka
أمباستر مهيجا يا مامولاي محلي هذا إن سومالي بريغاس هرتاس مركا مركي شير كونت شيركاس كونتاكت جروب أودا ماذي أي وحالي رهب حنا إن وحالا جوا هلا يا رماها سومالي يا خلافات كجرو مركا إن جوجا إن مدحينا هاي يوغاندا يوري مسفيني يو مارت قلوي كيغات يو يو مارت يا مامولاي رماها مركا وحالا جوا هلا مركا خلاف كبا مارتي ودا شقين تي سيلا قالي أنا جيو عبد الولي إن واحد ترى إنه حوجا أنا هو مثلاً كابينت كي إن أنكتر سنين يو فرماجو مثلاً إن أيان واحد ترى إنه حوجا السود وانشي إنه دعي مدحون الشريف يو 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 برلمانك شريف حسن إنه دعي إن إيمان كرتوا إن معركتي إن هشيس لقاله إن هشيس كانا إن سكرفايس كون غضو إن برايم مينستر كأما كابينت كون ماشي كبح marka in sad ku darantay marka tuunkaas dabcan dad way arag hoos soo jeedeen waa ahayn way in waxna wano bilaawnaayeen alxamdulillah marka abdulwali baan gooni soo baxnay marka waxaan leeyahay abdulwali maashan soo socota maashan waa khayrka ma soo socdo maxaan nooga tala ah waxaan nooga tala ah in ila nasacilno oo arintan aan maartay kala joojino in aan idaacadaha u yeerno oo niraahdo meesha waxa ka soo socda in maaragtay labada qof ee heshiyaan ay kaabiladka meesha ka saaraan in waxaasoo wax dhici kara maaha wadanka wuxuu ku jiraa maanta in hawlaha socda iyo dadaaladka socdaan waxa ka yimid kaabiladka prime ministerka hawshu wada waa hawl muhiim ah oo Soomaalidu ay qareen in waxa meeshan ka socdaana waa siyaasad aan horumar u keenayna Soomaaliya so therefore anaga waa iscazil marka waan duceysanay aniga isaga in galab casr bay ahay way in waxaan ila marka intaanan ku dhawaaqin aan farmaajo u yeerno u sheegno in telefoon ma u dirnay in maxamed abdullahi farmaajo muqdisho jooga marka waad ka go'nayd inaad isacsujaan oh yes way degdeg ah maxaad ka keenay marka waxaan ogeyn in degdeg oo go'aan lagu gaari doono waxa soo socda waxa soo socda way madaxweey barnaamijka la hadashay baahan wacnay in waxaana barnaamijka farmaajo waxaan ku dhalooniyo saasa jirta in anaga waas cazilina in adiga ee cabinetka in hawshina ma shaqo wada in dalka hawshisa ha socoto in arintan waan kala dhantaalena anagana idaacadaha la hadlayna idinkana ma aragtay u heliya dalka wuxuu yiri saaxibyaalo u kaadiya degdegina ama waa wada joogina ama waa wada bixina waxaan ku niray saaxibow waqtigeedii maaha hadda waa is qaybina anaga bixina adiga joog anaga intaan ka qaylinina idaacadaha la hadlayna kambaalan ka dagaalamayna adigana xamar aan ku badbaadino ha saayo wuxuu yiri isuga waxaan isuga waan ku soo warcelinayaa waxaan tuumeynaa ama qiyaaseynaa inuu soo wacay madaxweyne Shariif waxay iswaydaarsadeen ba madaxweyne Shariif wuxuu ku yiri in subax Kampala imow way diyaarad soo qaado biga diyaarad waxa lagu soo diri jiray Nairobi ambassador Maxamed Cali America ee Nairobi joogay diyaaradaha laga soo kireeyay maartay xamartiga jir soo qaadi jiray in xogga kadib prime minister kuwana soo wacay way idin imaanaya war baxan naga soo doonaysa war iyo hanoo imaan may way imaanaya way wada dagaalameyna war prime minister oo may walaalayn raali hada arintan waa baartay ka wada taabashaysanina ama la soo wada joosanina waa soo baxaya in diyaaradda hadda soo socota hawada idin la jooga saasaha way way habeen wuxuu soo galay 6 saac 6 saac bar after midnight Kampala in aniga iyo Abdulwali ayaa soo raacnay in martida Ugandaska oo dadku soo dhaweeyneysa airport-kan ugu tagnay ma soo raacnay marka waxaan ku niray saaxiibow howlo xulsaano yaale ina aanan dagaal galnaa dib balahu yiri in aan hotelka tagno marka waxa lagu shiray hotelkan caanka oo martida lagu soo dhaweeyo
oo Muyoyo ya lidahda in park oo dowlad Uganda maartay bilicdeeda muujiya marka waxa soo galnay around 12:45 1 o'clock ayaan hotelka nimid marka madaxweynihii iyo kooxdiyan u nimid oo prime minister la soo dhaweey kan in qolaha loo diyaariyo kan haleelo marka waxa la yiri 1 o'clock habeen waaye balaay habeen waa loo abristay akhirti aan kala hooyno prime minister kan waa daalan yahay ee nambar subax aan soo iman hadii la hayna waaye waaye allahna bariyo aan hal kala hooyo qolalkii waa la kala galay ee abdulli aniga waa isku gacan saar baan nahay marka waxaan ku ballanay in 7:30 inaan maqayd isugu nimaado quraacda isugu imaan waaye marka in 7:30 baan maqayd nimid aan ninkii ma aragtay maayo wali ma arkin marka nin in ahaa in chief of staff ka prime minister ka oo baaratay la socday markaas in yaa meesha soo maray war hebel ha in prime minister ka aaway in wasiir in fajar ka hor iyay qol isla galeen asigii madaxweynaha sidee meesha ugu dukadeen quraac loogu geeyey ilaa hadda ku jira balantiinna waxaad aruurtina saragtaan ugu yaraan oo aad odaga brief garaysaan as fiirin yaa 5:30 fajirkii sidii loo galay ilaa hadda qolkii lagu quraacanaya warkii taa hurdeera gacanti lagala baxay balaa ayaa ka dhacday waaye marka haddii la kulmayo marka maxaad xilligaa la kulmayaa isbalaa hirina miya waa loo wabriisa doonaa subaxii la sarki doonaa dabcan in siyaasaddu sideedaba waa geem waaye waa jarkabood waaye so qofkii soo horbooda ayaa maaragtay tallaabada hor qaadaya annagana waxaan ciyaareynay ninkan saaxiibkiina ah walaalkiina isku tiimka tihiin update siiya qorshe siiya qorshahaas ha noqda mid aad ku wada dagaalantaan ood maaragtay maslaxad ku wada raadisaan dhinaca kalena waxay lahaayeen intaysan qolada helin ka gaarsiiya marka cunada nagu cunana yaa 3 saac qolka wada jiraan balaaya ka dhacday aya xoogaa kadib usoo laabtay wuxuu yiri waa idin yeerayaan qolkay ku jiraan marka waxaa loo yeeray aniga iyo cabdiweli iyo cabdikariin jaamac 3 la socotay madaxweynaha marka prime minister xagga fadhiya madaxweynaha xagga fadhiya aniga cabdiweli iyo cabdikariin jaamac halkan fadhina dabcan wax loo sheegayo waa aniga iyo cabdiweligaas cabdikariin waa gacansaar buu marti aad madaxweyne la taliisu ahaa marka arrimahaas qayb uu ka ahaa isaga marka dadka laakiin la wargelina aniga iyo waxaan ahayn cabdiweligaas marka prime ministerkii baa na soo horfariistay war saaxiib yaa lahay aniga markii isku horreysay waa 9 o'clock in the morning hayse waxuu jiraan waaye nimayaho haddee madaxweyne aniga waa wada hadalnay saaki si fiican u sheekaysanay waa wada tashanay arrimihii meel badanaan ka wada fiirinay baba waddanku dhibaato badan uu soo maray culaysyo badan buu soo maray maxaa la yidhaahdaa xaalad adag khatara lagu jiraa so what are you going with walaalayaal marka waa in laisu tanazulaa waa in dadka la baraa tanazulaad waa in la baraa maaragtay in maaragtay howlaha la fududeeyo marka annagaa fudud annagaa wax tanazul karnomaxaa yeele hadalka dulcdiisa markaad aragto aad isleedahay xagee lagu socdaa calaayi xaal tanazulaadi ayaa xoogaa nalaa dheefsanay in la tanazulo ceeb maaha muxuu yidhi marka in la tanazulo ceeb maaha in xiwaar la sameeyana yacnii wanaaga ku jira in khaladka meeshuu jiro iyo dhibka meeshuu jiro la ogaadana yacni waajib waay marka waxay ahayd in la wada fariisto oo la wada tashado oo waxa loo tanazulaya naloo sheego oo aan ka wada tashano oo dalka ha loo tanazulo waxayba leedahay ma laha laakiin wasiirada ahaydeen xukuumadda ka tirsanaa prime ministerkiini game siyaasadeeda ka dhacay marka wuxuu yihi prime ministerka wuxuu yihi anigaa tanazulaya maaragtay oo
كدجايا مارتي إن ب إن بارمانكي إن وحديدي إن إلى شقيان إن إلى شقيان الديدين أفكا يدب سيدان وعنقا إن مارتي هديس الدالكو وصعنا أيو أنا ولا أنت إذا ومارتي أمد أسلوب بتبادنا أيو أنا جا كهرايا أنا بس علم وأمريكا وعراضي مركا طبعا أسيبه مع عرونين المدحينها من عراض حين عن فيري عن كل ساعة كل إكرتها إن كابينت كي تيو ودلك هوشي سي وناجزي هاي ولا بدن سنو إن إنترناشيونال كوميونيتي وناج وهاي الصومالي الشعب كصومالي وحى أركان كاني إن قفكي هو جامينا كابينت كاس وناجاس يو سبورت إنترناشيونال كي وحى ماشي خص هو جامينا إنه نقض قفكي ماشي كبح هاي سيقول تشتين مركا بركو مدعينو درائم حوائنا عريسنا ويري إن وزير رالي هاو عمامات بان بضحا قصارينا what does that mean عمامات بان بضحا قصارينا عمامات بضحا قصارينا ما هانوا يعني بضحا جد بهربا اندود نار عمامات بضحا قصارينا وعيت هاي يعني واحان هادو كوفرت اللقوشة ولي أفر فاتحة مرنينا يعني أفر فاتحة مرنينا فاتحة دبعا ودعوة إلى هلو دعيستو لكن حقي حلقي هذه وياك هرية أفر فاتحة لسوبو ذي مركع ما مضى مضحك أصارينا ما مضى على إصار علي إن معنا هو هذا الكوارد هي شو سوارد ما هذا يحلق كوجوج exactly إن برايم منستر إن صاحب كي إن بريغاس أن صاحب أحين رنتينا إلى هذا أن استل إلى هذا صاحب كي إن فرماجو ولو هذا وحبلاً دول دمدي وكهلي أو حالة ما أنت لجوجا إنسان هين حالة أو صاحب تاني ما لقوت الوامي كارو لكن الشخصي هان إن أنا هاي لبقى فوق بارتي صوب هذا شقي يو احترام يو ولا تلمي كده حيسو إن وماشي كيري عبد النور ورالي هاو إن تيم كوا شقينا يا كابينت كوا ماشي كبيح مايو أنا كل يا بحاجة إن سبب 4.5 أوجدنا هذا الكامل كوكر سبب 4.5 أوجدنا عبد ولي غاس هي تيم كليت غرينا سبب 4.5 اويد عبد ولي غاس هي تيم كو غامن هي فرماجا دهايا واي مركا ولا ليالو مركا هوري ويشين اسغي يفشخ شرف مركا بس وفجر كي لايو قرعده لو سو هيشي ولا ليالو رال هذا عبد نور رال هاو إنا أنت تبرتينا وسوى ذلنا ذلك إنه هروس على ربنا وتنزلنا استعيلنا سان ساها إن مدحين شريف حيري وما تتهين خير الله ينسيه إن مهيجا ينسوا جايا ورغدي كم فعل أكورد مانت إلى قرار الربا إن ورغدا سنجي إلى ليه إن وحلو قرر لها مارتي سفعا مارتي ولا شقية إن هوش سنو قبته عودنا وحللنا حفلة وسمينا يوم مدحينه كم فعل وأرنتان مارتي إن لوسع تسيناي كبعدين مارتي هوش ماشي سكس عنيسا فلله الحمد فاتح لنا مرة مركم بنانك صباحني أنا عبد ولي صباحني يا عبد ولي فيري وعنك ري ده ممكن نروح بنتلان ومارتي بحلي لك شيء وحبلك جرا صاحبه والله وحن كلا سعد ما له حتى يقهر ريسا أنا أتابع خمخلا فاهم عبد ولي وما إلى دعي سنة الشال لكن وحبلا هستك أقول والله حن كلا سعد وحن كلا سعد مركا حالي كو خيير رزلي ده انت جبت له قاعده عبد ولي كلسوني كو قبا ان كلسوني واخو شيغان واخو شيغان ساس اهيد ان سيدي بان ما كل شقيني ان مهيغا اون ورقدي كامبالا اكورد سو قرني ان ورقدي مركا لا سو قري وهبينكي حفله الاادي هبينكي ان اسنمت مدحوينها اي برايم منستر كو خييرهدين انغا ببرس وحوا بخنا مع الشريف حسن حمر بن آذينا عبد النور يو عبد ولي نين كورنيلا أو عيد ماذا يوغاندا نيكو بوسر ريئها أو كسور دنتي سوماليا هيا ميت كيس لك هنا إن كامبالا مركا إن لبدينا فضلا حرع إن وزير كدفاع يوغاندا يئذنكا ميت كاس قادة إن مغالدو دهلق إيو إن لكل آسك خيب قلا واي أنا غير حمران آذينا أيه مع السلامة يجي غير حمري آذين أنا غير هليكوبتر بعد نرقص وقاعدين مع الوزير الدفاع مال قبلها النمت
حفلت ما شكي جرتي تعسيدات الوقا بنا يعني كقاب قلنا إن أهل كي وحنا كلنا جنرال كا إن كورنيل كا عدي سي وقعد وقف راح إنه من سومالي هو تولد وذي مدو وأسكي سكس وقاب قال يعني وحين موجسي إن ودمشي دي سيسان أهل بد ماله يعني ها ووزيره إن دولتي كسوة غيب قلين إن ما شاء الله يعني أنا كانوا وحن يعني نوفر الإدارة السقيمة وين محيي لدكي نفط وسكر في سكري ومد سوماليات إن معركتي إن ملف عن لغة صار مركع تعسيدنا صار لما يسنن إن وكسوة لعبني أنا وحن كسوة لعبت نيروبي إن عبدولي نحو هذه السفر كرو وهرو ديار سنايو ومعركتي ليبيريا marka into liberia ku maqnaa aniga aan nairobi joogay ayaa waxa ka bilowday xamar ee iyo prime minister ka xafiiskiisa ee dhaqdhaqaaq dhahaya arintu waa laga noqday way kacdoon xamar ka dhacay marka kacdoon ka dhacay ee dabcan kacdoonkaas waxa qayb ka aha koox la shaqeynaysa madaxweynaha oo diidanayd in sharif xasan la heshiyo sidaas ibdarada tii waxa ahayd ee madaxweynaha iyo kooxdiisi isku moqof kama ahayn arrimaha baarlamaanka waay kooxdu waxay diyaar u ahayn in gudoomiyaha in golaha shacabka inaan marna la leeshin qaar kood aniga waxay ugu yiraahdeen ninkan politically waa u dhamaatay nimay ha soo nooleynina waay Sharif Xasan ka wadaa Sharif Xasan ka wadaa waay Sharif Xasan waa kas maanta ila iyo waan nool yahay moogi waa ordaya waana ma aratay in yani han siyaasadeed walee waay ina marka anaga raayaha ma ku diidanayn waxaan dhahayna warnimay ah waxaanad baratay undermine ka ku sameeyneysan joojiya marka xafiiskii shaqaalihi yaa waxay ka go'een madaxweynahoodi waxay marka abaabul la sameeyeen prime ministerki waxay yiraahdeen halka tagin meesha waa fikradii anaga koow aan qabnay oo Kampala aan uga soo wacnay oo ahayd halka been xafiiskaaga way remash sifya filinkaas waa shaqayn lahaa hadu joogi laha way laakiin isaga yimid oo yimid laakiin waa timid oo heshiis iyo cimaamada dadka madaxa saartay oo baarta maaliye hadu waxa sheegtay waa ogolaatay way dan waa soo noqotay dan waxa tiray maya hada la yishtagil way markii prime minister xamar ku noqday oo markii ku noqday wuxuu yiri ma tagaayo wiil ma tagaayo saa maqal way sheekh sharif xamar iga soo waayay wasiir inkii odaga haa waa isbedelay haye wuxuu leeyahay arti ma jirto marka waxaan rabaa inaad soo gasho timaado adiga Cabdiwali soo gashaan arintan jiray marka balanqaadkii uu yiri in aad waxa tan soo libaray minister nimadi waa ka baxay waa ka baxay way marka xamarta waa isbedelay way sheekh sharif ku dhahay marka sheekh sharif wuxuu leeyahay soo gal in arinta aad barqaatida ka haydeen iyo wixii aad Kampala ka soo aragteen wadanka Soomaaliya kale u sheegay idaacada ka hadla waxaad ka geli kartaa marka arinta marka sheekh sharif waxaan ku yiri sheekhu aniga musaafiran ahay na qorshey wuxuu ahaa usbuucan dhexdiisa inaan reerki aado laakiin inuu ka laabto balantiisa wax la aqbali kara maaha na waxaan ku yiri bal waa la hadlayaa kow dheh iyo kugu sawir celinaya waxaan wacay xafiiska prime ministerka waxa iga qabtay chief staffka waay balse waxa jiraan waay wasiir oo haddii ugaan lahayd meel kale istaaga ma laha ayay shacabku xanaaqsan yahay dirishada inaga soo galaayaan xaafada inaga soo galaayaan meesha inaga soo galaayaan maxay leeyihiin prime minister kuma bixi karo kan hoo war way ka xafiiska joog Abu Kurbal way war saaxiib uu kaadi dadkan waa la xukumaa runtan waa loo sheegi karaa beena waa loo sheegi karaa dadka sida anaga ciimaamada madaxda loogu saaray waa madax loo saaraa liidada raali ahaada dalka waa u tanazulnay ee nadiibaasaha jirtay in la yiraahdo waay yaa waa hadaan abaabul jirinba ayaga buu dalka soo kacay marka waay marka dad banaanka taagan oo laga yaabo in la soo abaabulay ma shaqeynayso waay idib ay adiga idib waay prime minister haye saaxib Abdulnuur iyo warasata maxay tahay wax la sheegay walaalo wada dadkii qeylinaysa waxan baajir waxaan ku yiri warasay amal waay anaga ma isku dheelin muxuu leeyahay dadka ay rabo waa dadkii qeylinaya shacabka ay jecel aan kalaa inshaalla ma soo balan qaadino waay yaa maayd baa ku qasabtay annaga soo kuma nahay iman mashaad joog annaga is azaliin marka exist eridu kuri muxustaa master prime minister waxaan ku yiri ma shaqeynaa waxaan ku yiri soo kula hadlo muxustaa koow yes waxaan ku yiri
ولا لو هخصمن إن إذا على كهذلنا وأنا كابنت كنا عن كلا جبنا ودلك أوبر بره إن إذا عاد استعجو أن خنت الشيعو بحكيني سان دعوة عند كسو قاسيس طوال ترى هذا وأنا راضي برايم منستر كويس عزيلي إن مال مال بنانو سكو عزيلي إن مدعيني هي مرتبة حمرقات كه هاي يوري مزافيني أنا عبدولي يو عبد كريم جامع يا مرخات كهن إسقي شيخ خريف أنا صهر فريستي وروح يرد الخام وتنزل يا حالة دانا وتنزل يا عين بلن بالإيجا قاضي عين عبدولي قاسبا نقرأ يقف يقول حاجة 4.5 أويد كود أن كود يا واي أنت إذا على خد هي لها ودك خد هي لها ين ورهدات ساعات تري ما هذا الأسبوع اللي خد هي لها نيهو إزعازل قناع مش شيخ شريف بقى يسوى وعيه سوى قلبه إليه هاي أرمها عن كهذا إن عن كهذا لما رمي ولا لو أرمتها في الضي واي إن حوير عبد الله مهات سنتاي وحان بلان كوق هذا يا إلا إيو لو معلن إن إسان هوشا إلا نافع ما يقول بتابعك ها مكور عليا إسان هدا أو مو شيء إنتاس ها تلفون كيما خديجي يا شريفان وعي انت انا نيكي كالو كل موي و خيو يير بدا قاقي كرتيد نيروبي مدا في كرتيد اما حمر ايمانيسا الا ارتا كدبانيسو حدو دما ارتا دباتنا كب عداد فسحانت مش هذا جو عبد الولي قاس الله حد وحان كير ما هذاش خيو يير هدان حدلو سو لاي اركما قف دحايو كرسي ايي كعدا كفريسان هاي سو لاي اركما عيدان اديغا هين و حدلايا ما جيرتو ما جيرتو مرك شيخ شريف محو كوغو اركا ان اتهي نيكا كليو نيكا قنعن كار إن طبعاً بريجي أن كمبالة جوجنينا فما جاء قد قال لماي وأنو عروناي درتيسا وأن شيخ شريف هذا لو حن مارتي أو إمام دم إنه ملح يسارك هنا أن درتيس قل هاي تو شيخ شريف وقع يعني ماشي يجي تاجي محمد فما جاء قد قال خان وقال إيو حقا إن نقف قيمينا هاي أحدقي بلنتي ماشي تعلو واي يا بلنتو قلينا صاحبه وقف متدين نواته هاي نيك أذا هان هرتاد بلنت أكو قلي دا هذه وهذه وحكا قوان ما أنت ما أنت هذه وها يعني بناك إيمان له واي إن رنتي نمركا مالتي أن كبالة جونينا إن فرماجان قرب كيسها بركي حمر رقص ولا بتو شقاق ذا أي بلابتنا الشيخ شريف وحق تاجنا مركا حق تاجنا رح يلبل ما السوق هذا وحبال رقص تجيه وحق بك تاجي يصير عن قرب كسيو كيروي نيو ما شكتك آديات أي شكتك واي مركا سيدا سام ماشى لوجا كلاتجي إن لو ما لو شكت مركا مدحونا نكينو مركا هذا لو ما لسه حمال برايم مينستر كويس عزيلي وقال له بكتجي سمعوا بحيث هذا إن كورنيل أو بارتي يوغاندا ساو يمد وحاسا ويمد يو وح برشر هو يوغاندا وحكي مد مالهين waxay ahayd in pressure key mid cabinet ka dhaxdiisa oo cabinet ka dhaxdiisa ay ogaadeen in arrimahan ay dhaceen oo maxaa ilaahdaa in maxamed abdullah omar iyo wasiirada meesha joogdan ay anaga gacan saarna la lahayeen way ogaayeen khald ka dhacay kampaloona ka soo dhacay dawladda inay burburtay kampalay ka ogaadeen markuu yimidna waa ogaadeen maartay in dawlad aysan jirin laakiin isbeddel ku raali kama ahayn cabinet ku badiis raali kama ahayn maxay waxay qalbi jabeen ba idon kampala laga soo tagay marka in Kampala accord waxay ahayd in waqti in runtii nasiib darro ah Soomaaliya soo maray in madaxweynaha Uganda barigaas wuxuu ku andacooday wararka ugu soo gaareen war adigoo madaxweyne ah say gudoomiye baarlamaan uu kugu lahaysan karaa in dawladnimada aniga madaxweynaha ka ah Uganda madaxweyne gudoomiye baarlamaan kana dirishtan ka tooro wacni wax juq ii dhahay malaha yani waxaaba ka dhaadacsan ba awood si uu ku heli karaa gudoomiye baarlamaan uu ku challenge garay adigoo madaxweynaha way warka ma fahmisaa si fiican warkaaga markuu waxa iga muuqatay ah laga soo bilaabo madaxweynaha gudoomiye baarlamaanka prime minister ka wasiirada shakada wax ka muuqanaysa madaxweynuhu madaxweyne maaha gudoomiye baarlamaan gudoomiye baarlamaan maaha ra'iisul wasaaro ra'iisul wasaaro maahan wasiir ku wasiir maahan waxa ka wada qof walba waajibkiisa iyo xilkiisa iyo madaxbanaanidiisa ma haysto aru kulli saabad helayeen ee waxaan leeyahay in dawladnimadu sideedaba waa heshiis siyaasadeed oo lagu wada shaqeeyo qof walba loo baahan yahay inuu doorkiisa iyo xeendaabka uu ku jiro uu ilaaliyo
إن مصلحة الدلك إنه يكون جرتها إن معرفتي شروع اللغوص عضه طبعاً مدحوينها يقدونه برلمان كي برايم مينستر شروع يا كلا جوجينا وهذا شقين توده balance of power ku xukay maana in la kala ilaaliyo culaysada maanta jira waxay tahay in gudoomiyaha baarlamaankii la awootiray maantadan gudoomiyaha baarlamaanka la awootiray maxkamad sare ay san jirin maxkamad dastuuriya ay san jirin awoodi wax ku haystaba ay san jirin maanta madax yani waxaad moodaa farmaajo inuu meesha ka soo bartay 10 ah si aan kanbaala lagu geeyin cid ku geysaba aan la helin absolute power لكن wuxuu soo ku talagalin in wax liidaha madaw musharaxiinta ay meesh ka soo bixi doonaan oo baarlamaan ahayn oo aan ahayn qol kale marka siyaasad sideedaba waxay leedahay maaratay in maalmo kala duwan marka marka in waqti culus u aha dalku baaratay shabaab ku jiro shabaab ilaa imaanta uu ka jira dalka laakin maalinta imaanta yani waa aad u kala duwan yahay waxaan rajaynayaa insha Allah in arrimahaas laga baxo إن أمد الصومالية تاريخها سواح كبر برندونتو إن وربحنتو لما هين وربحنتو لما هين إن إن وحباحون وحباح الله يسمى هينه وحيد عاي أبان مارة تاريخها ندب وفيرنين بعد رجلين إن عشر لقبرت إن شاء الله محل لقبرت مركا قارهنا ذيك محوى يا رجل ما وقت كم بالك نحش إن وحن قد حلي إن الصومالية إن أي سياسة سياسة دو شخصي iy mid guud ay sa fadhinin oo qofku oo multiple barate relationships u leeyahay ee maalin aad ii awood jirtaan usbuuc aad man qol kale u jiro maal yani qofku waxa loo baahan yahay haduu conservative yahay inuu conservative yada la socdo oo mabaadiida conservative ka conservative waxa loo yaqaan ee kooxda oo muhaafadka muhaafadka ee qofku haduu yahay yani qoladan kalena inuu mabda ku shaqeynayo yani Soomaali siyaasadeedu ma kala laha yani labadii shal iska soo horjeeday maanta waa saaxib labadii shalay saaxib ahayd maanta isku soo horjeedaan marka siyaasad la isku mahayay damac la isku hayaa dan waxaan ku xasuusinayaa siyaasada maanta ee Soomaaliya ay isku haysta maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka mid ahaa Kampala Kor Sharif Ahmed wuxuu ka mid ahaa Kampala Kor Sharif Xasan wuxuu ka mid ahaa Kampala Kor Ambaar Cabdiraxmaan Abdishakuur wuxuu ka mid ahaa Kampala Kor Mustafa Xulu wuxuu ka mid ahaa Kampala Kor Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa Kampala Kor يعني half of the people oo maanta doorashada ku jira oo madaxtinimada Soomaaliya isku haya waa productigi kasoo baxay Kampala Accord oo laga yaabo maanta inay wada jireen ama iska soo horjeedeen Soomaaliya weli uma kala jibin ahzaab oo afkaar iyo arag ku kala duwan oo la leeyahay war hebel muhaafad ahaan jiray maxaa maanta meesha Soomaaliya leeyahay ma jiree maalin walba meesha danta ku geysa jirtaa marka taas in laga baxayaan rajayn lahaa waa tahay aad buu mahadsanahay Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed oo wareysigaasi aan kaga qaadnay magaalada Nairobi 6da bisha Janaayo sanadka 2022 waxaan ka sheekeynayay dhacdada ku saabsan wixii ka dhacay magaalada Kampala axdigii loo yaqiinay axdigii Kampala ama Kampala Accord oo dhacay 9kii bishii Juun 2019 waayaan la Xuseen Cabdi oo barnaamijkeeda la socodsiinayay intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabad gala wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Soomaaliya hanoolaato si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waxaad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha noolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid